iyadoo ay maalin soona ay tahay oo wada soomanahay hadda ay bacad kuna aad u kulushahay haddana shucuurtoodii ku muujinayay inay maxay hadihiin reer kii walaalaha ahaa ay soo dhaweynayay walaalahood irir Soomaali oo ta irir Soomaali in badan buu kala maqnaa ogaanna waa loo kala fogeeyay dadka waxaana loo kala fogeeyay wax kale maaha waxa weyn irir Soomaali haddu isku yimaado Sheikh Cali Johar baa sheegay wuxuu yiri irir Soomaali wuu toosay laakiin fadhiga bal ku inoogu yara joogo ha istaagina sababtu waxaanka ku yirino waxa weeyaan sida ay ummada oo dhami ay maanta uga qeylinaysa la ogyahay ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin ذهب شيل هل فضيد يهاجة مالية ديت واو اسمك كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها